wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland maamulka gobolka Saaxil ee ka degmada Berber iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Berber ayaa maanta si wada jir u dhagax dhigay dhisme cusub oo ay yeelan doonto wakaaladda biyaha Berber, kaas oo ka kooban dhisme laba dabaq ah. Munaasabadani kooban loo qabtay dhagax dhigaas ayaa iyaguna sidoo kale waxaa ka soo qayb galay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berber, waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Berber Saleeban Cabdi Loor, iyo isaguna sheegay ahmiyadda dhismahani u leeyahay wakaalad ahaan. Runtii saad arkaysaan kontiinerada iyadoo berberi xagaa tahay ay noloshu adag tahay, kuwaas aad aragtaan bay ku shaqeeyaan xafiisyo ahaa. Waxaan u go'aansanay dadaal kasta hanala markaan shaqaalaha iyo maamulka iyagaan tirsanay, dadaal kasta aanu ku keenay bal inaanu iska wax qabsata aanu ku dhisnay inaanu hal hool iyo saddex xafiis inaanu sidaa boorka ka muuqata aanu kusoo kordhino oo xagga sarena ay noqoto hool, xagga hoosena ay inoo noqoto saddex xafiis oo cusub. Geesta kalena waxaa iyagu hadalka iska doomaray xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berber Cabdikariin Aadan Cad iyo duqa degmada Berber Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cid, waxaanay dhammaantoodba si isku mid uga murakaceen shaqo wanaagga maareeyaha wakaaladda biyaha Berber. Baarigaynaa dhismahan cusub ee geesinimada ku yimi ay dhagax dhigayaan, waan baarigaynaa. Waa gacantaydii midig, waana ka qayb qaadanaynaa, waa la shaqaynaynaa. Anagu ammaan imayne, waxaan leenahay waa dhisa Ilaahay ha ku asturo intaa uu joogo, aynu la ducayno. Ugu dambeyna waxaa munaasabadani soo gunaanaday wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diriye. Magaalada Berberi inay meel lagu soo hirto oo la isugu yimaado oo sida magaalooyinka waaweyn ee adduunka la isugu yimaado inay muddo kooban ku noqonayso, sidaa daraaddeed waxay nooga baahan tahay inaynu haddii la yidhaahdo biyaheyga waxa loogu soo hirin karaa waxa weeye in biyo laga helo laydna laga helo si loogu adkaysto joogitaankayga oon looga xagaa bixin. Cabdirashiid Roob Lacadare, Universal TV, Berber.